مدحوينة ويليام روتو عيا شاقي إن كينيا إي آد ودانين إيسو إن أي حرير قنعسي أوحوغن لسما إيسو دالكا مصر مدحوينها ويليام روتو عيا هادالكن كتشيدي أقلك مدحتو يذاي مقالدا نيروبي حلي وساقو تينا يي سفيركا دالكا مصر وفرديا دالكاني كينيا مدحوينة ويليام روتو عيا شاقي إن تلابدني أي سراء قادي دونتو isu dheelitirka ganacsiga labada wadan William Ruto ayaa sheegay in iskaashiga labada dal uu kor u kacay sanadihii u dambeeyay balse ay wali banaann tahay in la sahamiyo fursado kale oo dhaqaale oo u dhaxeeyo labada dal madaxweynaha ayaa sidoo kale sagootiyay safiirka Sahrawi u fadhiya dalka Kenya madaxweynaha ayaa qiray iskaashiga ka dhaxeeya Kenya iyo Sahrawi wuxuuna ballan qaaday in uu sii xoojin doono iskaashiga dhanka kalluumeysiga macdanta beeraha iyo dalxiiska madaxweyne William Ruto ayaa dadaal badan ugu jira sidii xiriiryada caalamiga ah dalalka dariska la ah uu u soo celin lahaa iyadoo sidoo kalena dalka dariska Soomaaliya uu xiriirkii diblomaasi uu gabi ahaanba xumaaday shantii sano ee ugu dambeysay ee labada dal ay kala xukumeen madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee Soomaaliya iyo madaxweynihii dalkani Kenya ee xilka ka dagay ee Uhuru Kenyatta madaxweyne William Ruto ayaa qorsheynaya dadaalla uu ku wado in xiriiraha diblomaasi uu la sameeyo dalalka jaarka ah iyo kuwa ku xigaba isagoo ka shaqeynaya sidii hormar dhaqaale oo dalka u soo gelin lahaa.